horta ninka gabadhan ceebeeyo adiga hore kugu shigo waa ka madax banaanahay oo waana ceeb aniga iyada nagu wada dhacday arrinka xubista markay noqoto aniga sofiya relationship nagu dhexeeyey sheeko seenay gabadhaydii ahay relationship iyo sheekoway nagu dhexeysay laakiin qabid aniga sofiya aan isqabnay ma jirto. Waa wareysi hordhaca uu lala yeeshay ninkii markaasi sawiraanta qaqaawan ka faafiyey Safiya Tusba oo ah abwaanad iyo halabuur iyo majaajilayste. Waxaana wareysigaasi uu ku sheegay inaanu markaa jirin haba yaraatee qabniin uu qabo gabadhaasi. Muuqaalka waxaad ka daawanaysaan Horseed Funny Media. Subscribe inoo saaray jaraalka Frog Umbrella kasi muuqaalo xiiso badan ay kusoo gaaraan. Sidoo kalena Beytka Cabdulaahi Qadra ayaad inaga daawanaysaan isna Flow Gray mahadsanid daawade. Waxaa arrinta ugu yaabka badan ay tahay muddooyinkii u dambeysayna laysla dhexmarayay sawiradii qaqaawnaa ee laga faafiyey Safiya Tusmo, kaasoo ku aadanaa iyada in ay markaa tahay qof aad u xun. Sawiraantii qaqaawnaa ayaa waxaa la isugu diray dhammaan baraha bulshada, iyagoo dadku ay isweydaarsanayeen. Haddaba sawiraantaasi waxay ahaayeen kuwo markaa uu ka qaaday seegeeda, sida iyadu markaa ay sheegtay. Sawiraantaasi laga qaaday ayaana intooda badan waxay ahaayeen kuwo markaasi qaawniin ay ka muuqato oo ay gabadhaasi fanaanada iyo hal abuuradda ah laga sameeyey. Tan iyo markii Hargeysa ay timaaday ayay Safiya Tusmo waxay la kulmaysay qalalaase kala duwan, kaasoo ka mid ah in markaa xabsi la geliyey, sidoo kalena ay wiilkaasi isqabeen sida iyadu ay sheegtay uu ka faafiyey sawiro oo uu sidoo kale markaa sheegay inuu ku ceebeen doono dhammaan bulshada oo idil. Haddaba laamaha ammaanka ee magaalada Jigjiga iyo dowlad deegaanka ayaa waxay dhowaan sheegeen in ninkaasi lasoo qabto maadaama waraysi aad u qiiro badan ay Safiya Tusmo siisay telefishanka caalamiga ah ee Home Cable TV. Waxaana ay ku sheegtay in nolosheeda ay tahay mid burburtay maadaama ninkaasi uu gacanta ku dhigay dhammaan wixii barafasiga ama qaaska u ahaa, sida telefoonkeeda oo ay ku jireen sawiraan iyo macluumaad iyada ku saabsan. Haddii macluumaadkaasi bannaanka lasoo dhigana ay dhibaato markaa mudan lahayd. Waraysi hordhaca ayaa lala yeeshay, waxaana la weydiiyey bal gabadhaasi iyo sababta u dhibaateeyey maadaama ay ahayd gabar xaaskiisa ah. Waxaana uu ku jawaabay ama uu iska fogeeyey in ay xaaskiisa tahay, isagoo sheegay in haba yaraatee aysan jirin qabniin uu gabadhaasi qabo, caddeena loo keenay in gabadhaasi uu qabi jiray iyo in kale, balse waxa uu sheegay in xiriir jacayl uu ka dhexeeyey. Xiriirkaasi jacaylna uu ahaa mid markaa ay labadooda raalli isaga ahaayeen. Haddaba waxaa la weydiiyey inay jiraan sawiraantaasi laga faafiyey iyo in kale, waxaana uu ku jawaabay in ay jiraan balse labadooda ay markaa arrinta wada dhaawacayso, maadaama labadooda ay wada dhaawacaysana ay dhib weyn ay ku tahay, ay markaa saameyn ku yeelanayso dhanka noloshooda. Isagoo ka hadlayana wareysiga waxa uu yidhi sida tan: horta ninka gabadhan ceebeeyo adiga hore kugu shigo waa ka madax banaanahay oo waana ceeb aniga iyada nagu wada dhacday arrinka xubista markay noqoto aniga sofiya relationship nagu dhexeeyey sheeko seenay gabadhaydii ahay relationship iyo sheekoway nagu dhexeysay laakiin qabid aniga sofiya aan isqabnay ma jirto. Waxaa baraha bulshada ay tahay meel si weyn laysaga argoosa Soomaalida dhexdeeda. Safiya Tusmo oo halabuur leh, fanaanad caan ah, sidoo kalena amaamo toddoba caruur leh, waxa ay bartanka kaga jirtay arrintaasi cajiibka ah. Laakiin waxaa dabka sii urinaya marka haddana la ogaado inaanay markaa uu qabin ninkaasi, balse si saaxiibtinimo leh ay hoteel u wada degenaayeen, kadibna uu baartay telefoonkeeda kana shubtay macluumaad aad u fara badan, kuna hanjabay in markaa macluumaadka uu bannaanka u bixin doono. Waa maxay cadowtinimada salka adag ee labadan shaqsi markaa ka dhexaysa mar haddii xiriir jacayl uu ka dhexeeyey? Mise Safiya Tusmo qudheeda ayaa dembi gashay oo dembigaasi markaa ay gashay laga aarayaa? Lama garanayo. Laakiin waxaa la isweydiinayaa su'aalo badan, sidee qof aad xiriir u wada leedeen hotel u wada degreydeen, iyadana waxa ay tahay sharafkateeda mid dhaawacaysa marka laga tago sawirada qaqaawan ee iyada laga baahiyey? Soomaali badan ayaa sidoo kale arrintan aad markaasi uga falcelinaysay kadib wareysigan hordhaca ay soo baxay ee cajiibka ah, kaas oo lagu wareystay shaqsiga ka dambeeyey in gabadhaasi uu sawirada qaqaawan uu ka faafiyo. Haddaba muuqaalka waxaad ka daawanaysaa Horseed Funny Media. Subscribe saaro jaraalkeenna Frog Umbrella kasi muuqaalo xiiso badan ay kuu soo gaaraan iyo xogo kale oo markaa dheeri ah si aad u hesho.